maya horta baarlamaanka anigu aan ku jiro qaabka loo maamushay raalli kama aha oo waxyaalo badan oo weliba guddoonka shaqadii la rabay ma uusan qaban. Waxaana ugu dambeeyey arrintii u dambeysay oo codka aan xaq ahayn loo qaaday ninka ajnabiga ah iyo qofka soomaaliga in la simo, arrintaa raalli kama ahi. Arrinta isqilaafka iyo dowladda iyo goboladana iyadana raalli kama ahi. Waxaa loo baahan yahay dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo xuquuq, gobolladuna waajibaad iyo xuquuq bay leeyihiin. Labadoodaba waxaa laga rabaa inay intaa gartaan shacabiga Soomaaliyeed u shaqeeyaan oo iyagoo wada jira u shaqeeyaan oo qof walba waajibkiisana ka baxo, xuquuqdiisana uu qaato. Intaa weeye, inta laysku hayaa intaasina waxaan u malaynayaa inay sahlan tahay. Haddana waxaa ka hor dhici maayo wadahadal baa loo ballansan yahay garoowe bisha soo socoto Maarso. Waxaan rajaynayaa in wixii khaldamay halkaa lagu soco. Arrinta baarlamaanku haddii baarlamaanku isagay u taallaa, hadduu isagu rabo inuu meyd noqdana isagay jirtaa, hadduu rabo inuu baarlamaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matalaya oo dowladda saxaya oo la xisaabtamaya, waa yaqaanaa nidaamkeeda iyo qaanunkeeda.